karnaa inaan ku biiriyo waayo markastaba dhila waxa la yiraahdo maaragtay in u leexsanaan u jiraa loo heli laa waa mid ugu dhib badan oo naqab waxa waay sida hadda loo sii kala tagtaga ee golo unba isugu yimid 800 iyo dhowr iyo 30 qof dhaw electronic voting ajira fadhiisay inta dadal naga dhageysanaysa arid sabab soo qorto madaxweynaha ayaga